e somaaliya caalamka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo isagu hadda isku dayhaya inuu meel marsado mudadii halka sana ahayd ee golaha wakiilada ee maamulkaasi ay meelmariyeen hadaba xaalada magaalada baydhabo iyo shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada baydhabo iyo khudbad uu jeediyey cabdicasiis lafta gareen oo dhinacyobadan kaga hadlay ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a wasiir ka tirsanaa ee maamulka koonfur galbeed oo hadda ee, ee, ee aan xil haynin ayaa eedayn culus u jeediyey maamulka ee koonfur galbeed wuxuuna dalbaday in marka hore intaan heshiiska siyaasadeed aan la guda gelin in laga hadlo dhacdo horey uga dhacday magaalada baydhabo haddaba maxay tahay dhacdadaasi barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaadhigi doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada ku sugan shabeellada hoose ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo ayaguna ku dhawaaqay inay ka dhabayn doonaan go'aankii uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee ahaa xoraynta gobolkaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka iyo cutubkaasi waxa uu ka hadlay qodobadaas iyo kuwo kaleo dheeraada ayaad ku daawan haysaane la socod wanaagsan fadlan haddad janal ku cusubtahy suskraybta kailobin gambaleelkana farosi u la socoto wararkaayo wurbixinada ku saabsan soomaaliya iyo caalamka intiisa kale intaas waxay a dabadyaal qodobada warkeena ugu dooroon haatan iyagoo faa-faasan ugu horrayn dawadayaal aynu ku bilowne madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo khudbad ka jeedinaya shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi ayaa niyad sami ka muujiyey heshiis siyaasadeed laga gaadho inuu qaato muddo korantii ay sameeyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya lafta gareen ayaa ku celceliyey in deegaanka maamulkiisa uu ku jiro godoon ayna tahay in laga wada shaqeeyo xoraynta deegaanadaasi oo cadowga laga dulqaado dadka shacabka ah ee ku dhaqan maamulkiisa maanta oo shan kilomitir oo xabsi ah annaga oo dhan aan ku jirno in mar kale qax ee la galo ayado oo meel loo qaxa aysan jirin raalli kama nihin mas-uuliyaddana waxay naga wada saaran tahay amniga meesha aan joognana waa a baydhabo oo keliya ein deegaanada kale iyo meelaha kale ee ka baxsan baydhabo ee ay cadogu gacanta ku hayaan la xoreeyo dadka baydhabo waxa ay rabaan nabad oo ay haystaan oo ah inta yar ee lagu kooban yahay ee lagu jiro maanta haddii intaasi laga baxo nin tagi kara aaska aabbihii oo tuulada nagu dheggan ee ku dhintay ma jira ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen lafta gareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilka lagula dhegan yahay hadda uu yahay magac cuyaal maadaama uu sheegay in keliya uu xukumo baydhabo inta kalena ay weli ka maqan tahay gacantiisa waxaa la ysku haystaa waxa weeyaan laba nin oo timo aan lahayn oo haddana shanlo isku dagaalam haysa ninkii la siiyo waxa uu ku shanlaystaba ma haysto ee waa iska sidaasi waxa ayn isku haydnaay ayuu ku tilmaamay eexilka loogu dhegan yahay ee maamulkiisa uu ka hayo wuxuuna ku sababeeyey in deegaano badan oo maamulkiisa ee hoostaga aysan xor ahayn wuxuu sii raaciyey hadalkiisa timaha in la helo ayaa u baahan marka hore in shalnada la ysku qabsado oo ujeedku ay tahay in la helo meel amniya iyo deegaanno la xukumo oo maamulkeeda la isku qabsado hadalka lafta gareen ayaa macnihiisu ama fahamkiisu uu yahay in waxa la ysku haysta la iska dhaafo oo marka hore loo jeesado xoraynta deegaanada ka maqan maamulkiisa iyadoo maamuladii kale ee qaybna ay deriska ahaayeen qaybna ehoreyba ay iskuga soo xoreeyeen ee hirshabeelle iyo sidoo kale galmudug uu ka socda howlgallo ay isku tashadeen maamuladaasi oo hadda magaalooyin iyo deegaano muhiima ay gacanta ku dhigeen dawlad goboleedyadaasi ujeedka iyo hadalkiisa halka u socda ayaa ah waxa aan isku haysana meel la xukumaa ma jirta aynu marka hore xorayna deegaanada oo dagaalka innagu aan iskula soo noqono aanu jahayno kuwa cadowgainugu ah ee baydhaba ku hareereysan iyo deegaanada kale tahay daawadayaala wixii ka soo biira umuurtaasi iyo hadalka cabdicasiis lafta gareen iyo shirkaasiba wixii ka soo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale balse lakiin weli waxaynu dhinac kaga sii jirnaa umuurta ku saabsan magaalada baydhabo iyo shirka halkaasi ka socde mas-uul hore oo ka tirsanaa maamulkaasi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey shirkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka koonfur galbeed ugaas xasan cabdi maxamed ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo ka furmay magaalada baydhabo ee xarunta gobolkaasi baay waxau si adag uga hor yimid shirka baydhabo looga hadlayo keliya khilaafka doorashooyinka ka dhashay isla markaasna lagu soo hadalqaadin shaqaaqadii xiisadda ka dhalisay magaalada baydhabo taasi oo ay dad ku dhinteen markii horena ay soo abaabuleen qolyaha mucaaradka sheeganaya wixii dhacay way dhaceen dagaal ayaana baydhabo ka dhacay oo no, waxaa inooga dhintay dad e, macno u lahaa dadka e, soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaana aaminsanahay in shirka furmay haddii caqliga e, iyo aragtida e, dadka la isugu keenay wixii dhacay aan laga wada hadal inuusan sax ahayn ayuu hadalkiisa e, ku yidhi wasiirkan hore ee ka tirsanaa maamulkaasi wasiirkan hore ee warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed ayaa ku dooday in ewax kasta oo e, ay ka horeyso ka garaabista wixii ka dhacay si loogagudbo si loogu gudbo ayuu yidhi heshiis laga gaadho xiisadda koonfur galbeed ee u dhexaysa lafta gareen iyo e, siyaasiyiinta mucaaradka haddii caqligu shaqaynhayo oo e, si rasmi ah loo wada hadlayo waa in marka hore laga garaabo wixii e, ka dhacay magaalada baydhabo ayuu sidoo kale hadalkiisa kuiid inkastoo eada u jeedinhayo dhinaca maamulka koonfur galbeed haddana sida la og yahay waxaa abaabulay maleeshiyaadkaasi oo lacag iyo hubba halkaasi ugu geeyey nimanka fadhigoodu yahay magaalada muqdisho dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya oo isaguna ka hadlay xiisada magaalada baydhabo ee furayna shirka ka dhacay magaalada ka socdaan idhaahde magaalada baydhabo ayaa waxa uu aad moodaa in isagu eh, ninkii fidnadaasi abuuray haddana uu yahay jilayaal oo uu iska dhagahayo nabadoon isagu arintaasi ka xalinhaya eh, oo qayb nabadoonnimo ka qaadan haya kooxda la magacbaxday badbaadada maamulka koonfur galbeed waxaa markii horeba aasaasay oo gardaadiyey villa soomaaliya haddana isla isagii gardaadiyey ee arintaasi sameeyey ayaa waxa uu dadka soomaaliya iskugadhigayaa inuu yahay nabadoon waana labawajiilinimada inta badan looga bartay siyaasiyiinta soomaalida oo waxa iyagu hurin hayaan ee hoosta ay ka wadaan ee iyagu ay shideen markii horena ay gardaadiyeen oo ay abuureen ayay dadka dhinaca kale u sheegayaan inaysan qaybka ahayn ama ay dhinaca kale ay uga hadlahayaan waana hadallada marrxabaabinta a ee inta badan siyaasiyiinta soomaalidu ay isticmaalaan haddaba wixii kasoo biira shirkaasi iyo halka uu ku dambeeyaba waxaynu <gumori> kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamiyadeena qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka shabeellada hoose taliyaha guutada afar iyo tobanka octoobar ee ciidanka a xoogga dalka gaashaan la dhexe nuur maxamed gaabow ayaa shaaciyey in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaga dhawaaqay magaalada een baydhabo ee maamulka koonfur galbeed gaashaan la dhexe nuur oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in guutadiisa ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo dhulka shabeellada hoose ayna u diyaarsan yihiin howlgallada xoreynta deegaanada ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka wadnaa gobolkan wanaudiyaarnaywaana u diyaarsannahay diyaar inaan ee nimankaasi la diriro oo arrintaasi in wax badan aan e ka bedello ayaana u diyaarsannahay ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dalyahan ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku jabiyeen kooxaha al-shabaab kuwaasi oo lagu burburiyey maxkamad beenaadkii ay kooxda ee gobolkaasi ay kulahaayeen oo ay ku geeriyoodeen rag ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada annaga oo guutada afar iyo tobanka oktoobar ururka afar iyo tobnaad waxaan burburinay maxkamadihii ay dadka ugu yeerhi jireen dadka shacabka ah ama ganacsatada ama beeralayda ee xamar kaasi oo ay gebi ahaanba ay ku qaadi jireen baadda ay dadka soomaaliya ka qaadi jireen meeshana waanu ka saarnay ayuu sidoo kale hadalkiisay ku ydhi waxa uu intaasi ku sii daray bulshada niyad ahaan sida ay ahaan jireen dhowr bilooda kahor hadda ma ahan dadka shacabka ee gobolka shabeellada hoose ku nool boqolkiiba lixdan maadaama uusan kacdoonka shacabka ka biloabin hadda waxa ay diyaar u yihiin inay ciidanka la howlgalaan oo ay xoraynta ay ka qayb qaataan oo ay qeybtoodana qaataan dagaalkana ay jiidda hore galaan oo argagixisada ay, gaalan, ay shikai, la dagaalaan ayuu sidoo kale ku yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugnaa baydhaba ayaa sheegay in dhowaan lasoo afjari doono shabaabka dagaalamahaya galmudug iyo hiir shabeele isla markaasna wejiga labaad ee dagaalka kooxdani ay dowladu ka bilaabi doonto maamulka koonfur galbeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dagaalkan laga soo bilaabi doono xadka etoobiya lagana wadi doono ilaa badweynta hindiya si loo dhammaystiro ee shabaabka dhulkaasi ku sugan ayuu xilligaasi ku dhawaaqay sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay u diyaarisay ciidanka xoogga dalka oo isagu ku filaan kara kooxdaasi in deegaanadaasi laga xoreeyo howlgalada dagaal ee ka dhanka kooxda argagixisada al-shabaab muddooyinkii dambe edardar xooggan ayuu ku socdaa iyada oo guulo waaweyn isbuucyadii lasoo dhaafay laga gaadhay howlgalada iyo dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab